salaadinta iyo qaasho gobollada galbeedka Soomaaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Buurmi caasimadda gobolka Awdal ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalla ka soo yeeray mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Soomaaliland waxaana ay cuqaashan istuul taageen inay diyaar u yihiin doorashooyinka ururada siyaasadda iyagoona carabka ku adkeeyay in laga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo sidii wadajir wax looga qaban lahaa cid kastoo wax u dhimaysa nabadgelyada ay Soomaaliland ku caanamaashay salaadintan iyo cuqaashan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen annagu wax ku baaqaynaa daaseed yaa wadnahay nabad baa ku baaqaynaa nabadgelyadaasaa lagu caaramaalay nabadgelyada sidaa loo hayaa loogu xuro baash yaa la gabi baa leeay cidda dowlad la-aanta sheegaysana waxa weeye ee dowladi ma jirtale ee dowladdii u taalla ayaa tallaabo sharciga ka qaada wey tallaabo sharciyana ka qaada wey ee shacabka Soomaalilandna waxaan u sheegaynaa inuu dalka dowladi ka jirto hadduu nin danlihi kaa carqaraya nabadda dee aday kuu taallaa annagu haddaan nahay gobollada Awdal iyo Selel haddaan dhaqankeedii nahay haddaan dhalinyarteedii nahay haddaan waxgaradkeedii nahay gebi nabadgelyada iyada annagaa ilaashanayna waxaan ku taageeraynaa xukuumadda dalka ka dhisan hadda iyo shuruucda dalka ugu yaalla waxaan kaga soo horjeednaa ciddii middu ku ah ama saa kale waxaad dowladdi ma jirto waanu kaga soo horjeednaa gobolladan joogna waa nabad Soomaaliland nabad baan ugu baaqaynaa xukuumadda iyo talada maanta haysana waynu taageeraynaa waxaan taageersannahay dowladda iyo xukuumaddii awalba jirtay aad baan u taageersannahay dadkana waxaan ka raalli gelinaynaa hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka ee ahaa waxba ma jiraan hadalkaasi aad buu xataa siyaasadooda waxbu yahay malaha baasha way ka tanaasuleen dee hadday ka tanaasuleenna waxa fiicnayd inay nabadgelyuun ay ku dhaqaaqaane inay waddanka khalkhal geliyaan ma ahayn waxaan leeyahay anugu dadkii hadlay hawsha war qabaail waan dhaafnay nagu celinina dowlad baan nahay dowladnima ayna deeqaysa ninka dhammaanta qabaail doonaya ay dowladdan waxba kama rajaynin ha naga carqaladaynin dowladda jirtaan le waa naga ceebaynin dowladdu go-aanka ay qaadatay baan taageeraynaa doorashona waa laga hadlay ninkii doorasho doonayow miiska isku soo diyaargalowo musharaxnimadaada dee usoo diyaargalowo doorashada gal abwaankii aan jeclaaye gaariyana wuxuu yidhi gagaa lagu dheelayaa shacbigu ka garsooran yahay waxaa guul sheegan karaa cidday shacbigu u gartaan gegada ciyaarta iyo ku soo noqda garoonka waxaanu tala nin weyn yidhaahdo iyo tala nin xil doonayaa yidhaahdo midna ma aha ragguna meesha way ku caajiseene xisbiyadaasi inay soo bedeshaan maan ka codsanayna labada nin meesha way ku caajiseene waxaana laga masiirsan yahay nimankan xilifyada ee ururada furtay waxaan kaloo taageersana muddo kordhinta guurtigu samaysayna aad baan u taageersannahay shalay baa kii ka horreeyey loo kordhiyey kii kale ka horreeyaa loo kordhiyey maantana muuse baa loo kordhiyey waxaa liiyo wax ka jira haddaan nahay gobollada nabadgelyaan haynaa nabadgelyadaan ku caanamaalay ayaan maantana haynaa ninka baleena loo seelay kursina u soo socda dee isagana waa lagu gilgilibu annagu waxaan leenahay cid kastoo nabadgelyada calqadanaysa waxaan ka naagelis bologisna waan ka bixinaynaa waananu ka simannaa yar iyo weyn wal waxaan leenahay baashi wada jirka gorofka caanaha loogu wada caba hadday diidaadna kaaga dhinac laga daloolin labadan xusmi mucaarad ee soo taagan dee doorashay doonayaan doorashana waa lasoo wadaa waxaana taageersanay xusbiyada furan annagu kirishmay umaan ka nahay qoladeeda darfyadu dowladda kirishmayga ka inta waa diidna xusbi baan samaysanay xusbiga ayagaan doonaynaa inuu doorashada galo inaan dina war ka noqonaan doonaynaa xukuumadda haddaad adigu uli labadii saddexdiina xusbi uli dabacdee dayad ku noqnoqotaan ma soconayso doorashooyin baynu soo galnay waxaynu iskugu qori dhiibaynay waa doorasho waxa weeyaan madaxweynaha madaxweynuun baa bedeli kara baarlamaanna baarlamaan baa bedeli kara guurtina guurtiun baa bedeli kara waar ninka tolo ayaa ree hebelaydahayow waar sidaa waxba laguma helo.